dad badan oo shirkan laba geesood ku saaka uga soconaya halkan waa hoolka shirarka xarunta banka dhexe magaalada Hargeysa zamraantana Xamid u dhixiyay masuuliyiinta banka dhexe iyo sidoo kale masuuliyiin ka socda ururka sarifliyaasha ku buhubeen ee wadajir noqonayaan kiis labaad ee isugu yimaadaan si loo gorfeeyo qorshaha isku beddelka lacagaha iyo sidoo kale si xoojinta wada shaqaynta dhow ee ka dhaxaysa masuuliyiinta banka iyo sidoo kale sarifliyaasha ayaa ugu dambeyntii ku soo dhamaaday jawi safkarada waxaana dhankooda iyaguna goobtaasi ka hadlay xubna ka mid ah masuuliyiinta ururka wadajir oo ka kala socda gobollada iyo degmooyinka Soomaaliland masuuliyiinta banka iyo sidoo kale Cabdirashiid Yuusuf oo ka mid ah mudanayaasha guraha deegaanka degmada Berbera. Ujeeddada ugu weyn ee runtii uu daaray waxa weeye inaynu wada ilaashanno iyadoo dhaqaalaheennu uu ku shaqeynayo lacagayo badan haddana qiimaha shilinkeena inaynu ilaashanno oo si wada jira aynu u ilaashanno taasna waxa weeyaan waynu ku caanamaalay oo marka la eego sanadadii u dambeeyey oo dhan banka dhexe jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu ku guuleystay inuu sarifka u sameeyo target ama yool yoolkaasi waa 8,500 oo shilin waxaynu labadii sano iyo saddexii sano imika u dambeeyey aan idhaahda aynu ku ilaalinaynay shilinka Soomaaliland qiimihiisa 8,500 waaxda ama banka dhexe uu wado xeer nidaamiye ku saabsan sarifliyaasha sida loogu dhaqayo waad ogtihiin oo waaxda korjoogeyntu waxay liisama siisaa hay-adaha maaliyadeed oo dhan sida uu dhigayo qodobka 4 ee xeerka banka dhexe ururka sarifliyaasha guuluhu gaaray sanadkii ugu dambeeyay waxyaalihii aanu qabanay waxaa ka mid ahaa inaanu sameynay gobollada dhan inaanu ka soo furnay xafiisyo kaasoo u adeegaya ururka sarifliyaasha iyo ummadda Soomaaliland si loo ilaaliyo shilinka Soomaaliland inuu noqdo mid tayo leh aad u wanaagsan oo heerka ugu sarreeyay maraya wada shaqeynta bangiga dhexe laantiisa boorama iyo dhammaan sarifliyaasha ururka wadajir ee gobolka awdal hoos yimaada aad iyo aad baan u mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo tiimkan oo horkacayo guddoomiye Cali Ibraahim Jaac Baqdaadi oo ku suntan dejinta iyo qiimo gelinta shilinka Soomaaliland tii dalkeegan na rasmiga ahayd ee aynu isticmaalaynay noqotaa lacag macno leh si ay macno u yeelatana waa inaan dhammaanteen meel uga soo dejisanaa qurxinteeda iyo wanaajinteeda aan wada jirnahay waxaanu halkan mahadnaq aad u ballaaran uga soo jeedinaynaa guddoomiyaha banka Mr. Cali Ibraahim Jaamac dhankiisa waxay isaguna goobtaasi ka hadlay Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi guddoomiyaha banka dhexe ee Soomaaliland oo dhankiisa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda gaaraneed ee shirkani leeyahay iyo qodobadii lagu falanqeeyey intee markii labaad shirkan kale isugu nimaadno aynu ka wada hadallo amuraha khuseeya suuqa sarifka way ugu horeyso dejinta sicir barar dejinta qiimaha shilinka Soomaaliland xakamaynta sicir bararka iyo kor u qaadida dhaqaalaha shirkani wuxuu ku dhamaaday si guula in uu banka dhexe jamhuuriyadda Soomaaliland iyo ururka wadajir ay iskaashi buuxa iyo wada shaqeyn wanaagsan ay mar walba yeeshaan banka dhexe wuxuu dhageystay wixii cabashaa ama talooyina ama tusaaleyna ay noo soo jeediyeen ururka wadajir iyaguna wixii aan u jeedinay ama talooyin ama tusaaleyna way naga qaateen guulaha aynu gaadhnay ee ah xakamaynta sicir bararka iyo qiimaha dejinta qiimaha shilinka Soomaaliland waa siyaasada ay xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biix Cabdi uu ku bilaabay markii uu xukunka qabtay inuu joojiyo wixii kharashaad ka baxsan miisaaniyadda qaranka ama yareeyaba sababi jiray inuu suuqa soo galo shilinka Soomaaliland oo inta la soo daabaco haddana suuqa lagu sii daayo taasaa runtii keentay inuu dhaqaaluhu dego inuuna waxaynu ahay inuun muxuu ahaa hirgelintii iyo fulintii ayaanu la nimay labadeenna muxuu ahaa qodobintina waxaa halkaa shaadooyin lagu guddoonsiiyey xubna ka mid ah mas-uuliyiinta ururka ay ku boobeen sarifliyaashu ee wadajir